barnaamijkan ayaa dadweynaha xaafadda aktoobar ee magaalada burco ay kaga cabanayaan nadaafad darro ka jirta halkaas kadib biyihii roobka oo fariistay taasoo sababtay in ay hakiso socodka gaadiidka xaafaddaas u kala goosha iyadoona halkaas la dhoobay taayiro iyo dhagaxaan aad u fara badan xaafaddan saaka waddadan waa la xiray waana ku taageerinaa shacabkii xiray waddadan in dhaweytaba waanu ka cabanaynay roobkana qura maahee roobabadii hore iyo jiilaaladii waddankii ka horreeyay oo dhanba waanu ka cabanaynay boqol iyo konton jeer baa la ballan qaaday waddadan layidhi waxbaa laga qabanayaa waana halbowlihii aktoobar weeyaan imikana way xidhan tahay xataa laan maayir ma oga xidhan maayirki ma oga inay xidhan tahay waddadani gobolkii lagama oga dee dad ooguyo ma jirto taliyihii saligaasaa noo yimid saligana wuxuu yidhi maayirkan la hadlaya waa kano cidalaala cid noo tibi ma jirto marka waxaan ku cabanaynaa caafimaad ahaan baan uga cabanaynaa oo waxaan uga cabanaynaa dadkii baa ku jabaya oo dadki baa ku turunturanaya wasakhaanba caafimaad waxa ka dhalanaya dee caafimaad cudurraa ka dhalanaya dee marka waxaan u leenahay wardiyaal naga hagaajiyey xildhibaanadiiguna deegaanka degmada burco ee aanu dooranay waxaan leenahay wax lagaanu ku khasaaray codkaygiina waynu ku khasaaroonay si deg deg waxaan wax looga qabtay wixii shoon biyoodka laga qaaday weeyaane haddii aynan wax naga qabayna dee iska darre meesha saaka waxaa nugu yimi waddada saaka salaadii hore la xidhay marka waxaa noo yimi taliyihii saldhigan haystay taliyafaad marka wuxuu nagu yidhi waxaan idila hadlayaa maayirka oo waddadana ha la furo marka xataa wax waraa kama hayna dee maayirka waxaan ka codsan lahay in waddada noo hagaajiyo waddadan ayaa noqota waqtiyada roobka mid ay buuxdhaafiyaan biyaha roobku taas oo ah inta badan mid dhib ku haysa dadka hareeraheeda degan waxaanu ka cabanaynaa waddadan maxaa yeele waddadan waa wadda halbowle shumar iyo daacuun marka qaadana guri ka soo horjeeda baa nahay waxaan ku yihi dawladani dee waxaa naga qabtay waana soo saarna bilaashu maanaan soo saaraynina may waalan yihiin bilaashu maanaan xiiqino fasadeeda bilaashu maysida markaa naga hagaajiya waddada dee cabashadan oo ah mid soo noqnoqotay ayaa dowladda hoose ee magaalada burco marar badan isku dayday inay xalliso haddana ma aha mid wax laga qabtay sidii ugu habboonayd sikiriye Ilyas Jakarta wararka STN.